waxba kama jiraano. Kuwatay waa tuugay isbiirsatay, waa mucaarad isbiirsaday. Hataa ha ka socdaan dowladda, ha ka socnaadaan meel kasta, waa mucaaradka waaya. Ma fahantay? Ma raacsani, mana rabno. Magaalada Garoowe ee caasimadda u ah dowlad goboleedka Puntland, shalay waxaa lagu soo gabagabeeyey shirka madasha aragtida wadaaga ee machadka Heritage, kaasoo looga hadlayay arrimo dhowr ah oo ay ka mid yihiin doorashooyinka dalka, amniga, iyo sidoo kale dhimaystirka dastuurka dalka. Shirkaasi waxaa ka qayb galay xubno ka socda madaxda maamul goboleedyada dalka, mas-uuliyiin ka socota dowladda federaalka Soomaaliya oo ugu horeeyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka iyo weliba guddoomiyaha golaha shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan. Waxaa sidoo kale shirkaasi ka qayb galay madaxda musharaxiinta u hanqaltaagaya xilka madaxweynaha Soomaaliya ee 2021. Shirkaasi oo lasoo gabagabeeyey ayaa looga hadlay arrimaha amniga qaranka iyo dhammaystirka nidaamka federaalka iyo sidoo kale dhammaystirka dastuurka dalka. Haddaba qaar ka mid ah shacabka ku nool magaalada Muqdisho oo aan la dhex qaadnay muqbaahiyaha 5TV ayaan wax ka weydiinay qodobadii laga soo saaray shirkaasi siday u arkaan, iyagoona qaarkood ay sheegeen in Garoowe waxyaabihii lagu qabtay ahaayeen waxyaaba qaldan, loona baahnaa in shirkaasi haddiiba la qabanayo lagu qabto gudaha magaalada Muqdisho. Garoowe, horta su-aasha adiga aan kugu soo celinayo waxa waaye, Garoowe xaggee laga xukumaa? Muqdisho. Kismaayo, inta xaggee laga xukumaa? Muqdisho. Beedhaba xaggee laga xukumaa? Muqdisho. Hiiraan Muqdisho laga xukumaa. Waxa Garoowe loo tagay waa been iyo kadib waaye, waxbana kama jiraano. Annaga waxaan nahay libaanayaasha lagu libaanay. Magaceena, sumcaddeena, dhiiggeena, intaas way gateen mucaaradka. Runtii markaan kaaga hadlo, Garoowe midda Garoowe waxba kama soo baxayo. Tuugaa iskugu tagtay, waxba kama jiraano. Kuwatay waa tuugay isbiirsatay, waa mucaarad isbiirsaday. Hataa ha ka socdaan dowladda, ha ka socnaadaan meel kasta, waa mucaaradka waaya. Ma fahantay? Ma raacsani, mana rabno. Wixii Garoowe ku shireen ayagaa jeebkooda ku hadleen, mana u baahna annaga. Dhammaantood waxaan ugu baaqayaan kaaga warmaa, ani farmaajaan ahayn, dad kale aan ahayn, wax kale aan ahayn, ninka wax qabanaya ayaan u baahannahay. Sababtoo ah dadka dhulka gatay oo nafsadeena gateen oo badda gatay oo cirka gatay oo meel kasta gatay, uma baahni cabana, uma baahni maalna, uma baahni hana gaar gooyaano. Wallaahi waxay ila muuqataa shirkaasi wax wanaagsan oo miro dhala inuu ka soo baxay, oo ay isku afgarteen dad badan oo kala fogaa, mabda'oodu kala fogaa, oo isu soo dhawaaday magaalada. Hadii jeer waxaan ka maqalnaa guddi uu magacaabay madaxweyne Farmaajo oo doorashooyinka, horta wax la isku qabsadaayo meesha ma yaallaan. Xasan Sheekh Maxamuud isaguba uu hore u soo magacaabay guddigaasi, waana u madax bannaanaa, cid kula qabsatayna ma jirin, Farmaajona keyuu joogay. Ma garatay sidaa ay tahay isagoo wixii guddigii magacaabay oo la sameeyey yaa haddana looga guuleystaa doorashadii. Marka madaxweyne Farmaajo xaq buu leeyahay isaguna inuu soo magacaabo, yaa lagu meeraysanin meelo dhowdhow, meelo soka yaa lagu meeraysanin. Anugu waxaan u arkaa badbaadada dalka Soomaaliyeed iyo dowladnimada in la raaco wixii dowladdu magacaawday, nin walibana uu calafkiisa halkaa ku qaado. Shirka waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin ka socota dowladda Soomaaliya, arrintiida inay u tagaan yaramaba ahayn, ima u boqoninba. Maxaa yeelay waa niman burcad ah, waa niman aan dal rabin, waa niman aan diin rabin, waa niman aan dad rabin. Inay ka qayb galaan dowladdu ku meel gaar, inay dad ka qayb galiso maba ilaahayn, maba iga muuqatano. Horta shirkan, shirkan hadda qodobo fiican ka soo baxeen, laakiin haddii aad caano dhaaya ee hadda aad weel gacanta aad ku haysatid, gacanta kalena liindhana aad ku haysid, way adag tahay si aad u kala celisid. Inaa caana oo dhaayana gacantan aad ku haysatid, gacantan kalena aad ku haysatid liin aad ku haysatid, way adag tahay. Sida macnaha aad ma garatay, waxay u baahan tahay go-aanna geysinimo leh, u baahan tahay in labadan shay la kala qaadaa. Taariikhda ummadda xusi doonto, waddankan wuxuu u baahan tahay geesiyaal iyo dad hal adeega ee taariikh fiican rekoord inaad dhigo. Intaasii noolahays waa wax yar, laakiin jiilka dambeeya Soomaaliga inaad taariikh fiican aad ugu tagto tiraayo oo la yidhaahdo waxaan hebelaa sameeyey waa wax muhiima. Sharafay kuu tahay, Soomaalina sharaf u tahay, adigana sharafay kuu noqona. Xataa haddii ifka aad ka tagtid oo aad tagtid,
تصالح يرام كل شيء أن أن مودك ليه كنا الله ونحرس تمرحيني وهرية سومالي أنا عدى إن قانك جسني من الأوقات الديمقراطية من كحلك الأوقات سد المقراطية من حفيزك وقتي وأنا نك كلي أفريقان كهي سد المقراطية من حفيزك وقتي وقنا هرية عبد الفتاح مؤمن 5 تي في مقدش magalada garoowe caasimadda dowlad goboleedka Puntland waxaa lagu soo gabagabeeyay shirka madasha aragti wadaaga ee heritage oo saddexdi maalin ee ugu dambeeyay ka soconaya magaaladaasi waxaa ka qayb galay shirkaasi madaxda dowlad federaalka Soomaaliya madaxda maamul goboleedyada iyo sidoo kale mucaaradka ka soo horjeeda dowlad federaalka Soomaaliya shirka ayaa intiisa badan waxaa diirada lagu saarayay arrimaha doorashooyinka iyo sidoo kale amniga dalka qaar kamid ah shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho ayaa aragtiyo kala duwan ka bixiyay shirkaasi lagu soo gabagabeeyay magaalada Garoowe ee caasimadda Puntland sidoo kale shacabku waxa ay ka hadleen aragtidooda ku aadan hadalka soo yeeray madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Puntland iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaari Qorqor madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdullaahi Dani waxa uu ku baaqay in shir wada tashi ah ay isugu yimaadaan dawladda federaalka Soomaaliya iyo dawladaha xubnaha ka ah dawladda Soomaaliya kaasi oo loogu wada tashanayo dhamaynta khilaafaadka xilligan jira sidoo kale madaxweynaha dawlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaari Qorqor ayaa waxa uu ku baaqay in laga tanaasulo magaca madaxweynaha dawlad goboleedka qaar ka mid ah shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho ayaa aragtidooda ka waydiinay shirki lagu soo gabagabeeyay magaalada Garoowe iyo hadallada ay ka dhawaajiyeen madaxweynayaasha dawlad goboleedyada Puntland iyo Galmudug. Bismillaahir Rahmaanir Rahiim. Alxamdulillaahi Rabbil Caalamiin. Shirki Garoowe Soomaalidu waxay tiraa meelaha u baahan hadal wax kama taro. Shirki Garoowe halka ay isugu tageen hoggaamiyaasha maamul goboleedyada iyo siyaasiin badan oo dawladda federaalka kamida iyo dad badan oo Soomaaliyeed shirka haddii Soomaaliya ay wax u qabsoomayaan oo lagaga wada tashanayo waa soo dhaweynaa hadalkii Saciid Cabdullaahi Dani oo ahaa wada tashi Soomaaliya u dhantay hal isugu yimaado halkan caasimadda dalka meel uu qoondiyay aanu maal maqal waxaan maayay caasimadda dalka weeyii biyo meel go'an bay isugu tagaano de halkana Soomaaliya saldhigeedu waa halkan shirkii heritage aad usoo dhaweynaynaa maadaama uu yahay shir nabdoon oo Soomaaliya oo dhan ku midoobayso siyaasadii dalka oo aan isleenahay meelo qaar way ka qaldan tahay in lagaga sixi karo marka shirka heritage waa shir Soomaaliya oo dhan ay soo wada dhaweynaysa annagana aad usoo dhaweynaynaa hadaanahay shacabka gobolka Banaadir marka tan kale waxaan sii raacsan lahaa ninka odayga ahaa muxuu ahaa madaxweynaha maamul goboleedka Galmudug State Axmed Kaari Qorqor ereyga uu ka dhawaajiyay aad ugu wada faraxnay maxaa yeelay waxaan aragnaa shan madaxweyne afar madaxweyne saddex madaxweyne marba meel ku shirayso marka waddankiina hal madaxweyne uu leeyahay waxaan qabaa aragtida ah Qorqor in la raaco dowladda Puntland oo shir dambe in la isugu yimaado anigu waa fikirkan qaba kaas weyn in la isugu yimaado laga wada hadlo arrimaha doorashooyinka si loo xaliyo khilaafaadka taagan waxay laf dhabar u tahay in dowladnimada iyo biseelka siyaasadda uu sii kordhoyo maadaama dadku wada hadlaan oo laysu furfurmo waxa imaanaysa in go'aan mihim uu soo baxo ama hal jihad loo jeesto taas madaxweynaha Puntland waa ku taageersanahay insha allah abdullahi karim waana dhici doontaa saan filayo yes halkaas aadan ku raacsanahay Qorqor markii waxa weeye hadda marka horeba magaca loo baxshay maamul goboleedyada ayaa magac qaldan ahaaba madaxweyne maahe waa guddoomiye gobol waa guddoomiye gobol maahe madaxweyne soomaaliyeed ba madaxweyne lama dhihi karo madaxweyne waa hal waan barsento maxamed farmaajo waa dadka odorosa arrimaha siyaasadda soomaaliya iyo shacabka soomaaliyeed ayaa ku taliyay in madaxda dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka soomaaliya iskugu yimaadaan shir looga hadlayo aayaha dalka isla markaasina lagu soo gabagabeeyo khilaafaadka iminka jira si doorasho loo wada dhan yahay oo lagu wada qaracsan yahay dalkan ay uga dhacdo.